qaar ka mid ah kalluumaysatada magaalada Berbera ee kalluunka u weebgeeya gobollada kale ee Soomaaliland ayaa cabasho xoogan ka muujiyay lacagaha ay sheegeen in lagu kordhiyay. Lacagahaas oo ay ku tilmaameen inaan ahayn cashuurtii dowladda, iyagoona sheegeen cashuurta dowladda iyo wixii ku waajibay hore u bixin jireen, balse waxa ay tilmaameen lacagtan inay tahay mid dulsaara oo shaqsiyaad gaari ay ka doonayaan kalluumaysatada. waxaan kalluumaysatadaasi baaq ugu direen xukuumadda sare ee Soomaaliland in arrintaasi wax laga qabto. sidoo kalena waxa ay sheegeen in kalluunkii ay u dhiib geynayeen gobollada dalka uu maanta ku qaayisay xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera kadib markii laga dalbaday inay bixiyaan lacagta iyaguna ay diideen. bismi illaahi raxmaani raxiim. waxaanu nahay bahdii kalluumaysatada, buuqan aad arkaysaa waa bahdii kalluumaysatada ee Berbera oo ka cabanaysa lacag sharci darra oo nala weydiinayo. lacagtaas oo aan ahayn lacagtii sharciga ahayd ee qasada dowladda ku dhacaysa, mid jeemni ku dhacaysa, weligeedna aan nala weydiin. dhiigiigii baa yimi si bil aadaniba waan u wada hadalay. waxaad arrintaa iyada waxa weeyaan wariye iyo islaam ilaahayowba dee maqla oo waxa weeyaan waxaanu leenahay annagu kalluumaysataanu nahay, waxaanu leenahay annagu kobcin baanu leenahay, sharciga wixii nagu waajibeena waa bixinaa. tani waxay na tusaysaa in aanu 4,000 ee tahriibay ka daba tagno annaguna go'doonyahayagaano tahriib ku qaadno maanta laga bilaabo. bismi illaahi raxmaani raxiim. madaxa meel ka sarraysa la taabtaa ma jiro. madaxweyne dacwadeeda adaanu kusoo gaadhsiinaynaa. lacag xaqdaraa oo jeebni ku dhacaysa oo aan khaslad dowladeed ku dhacayn baa nalaga doonayaa. madaxweyne si degdega garbadiirta nooga soo gaadh. bismi illaahi raxmaani raxiim. waxa weeye aniga sayoartii waxaan fariin u dirayaa maamulka iyo madaxweynaha gobolka dalka. waxa weeye madaxweyne, annagu waxaanu dhalinyaradii baddaa tahriibta kaga hadhay ee tuugada kaga hadhay ee risiqa xalaasha ah si aan ugu shaqaysano aawadeed wax walba uga hadhay. waxa weeye madaxweyne, kalluunka xamarna ka keeno ee buruseesyada Hargeysa lagu ibinayo dhangadan lagaga dhigayo in ay wasaaraddiiyooda xagga najiifiyo baddii kaga sii daysay ay maanta tiraan lacag aan meel laba gelin oo jeebadooda ku dhacayso lagu qaylo bixiya. madaxweyne, annagu waanu ka soo horjeednaa. waxa weeye halkan gaadhi baa yaalla, rag baa tacabkoodii yaalla iyo dhiiggoodii iyo xooggoodii caruura ku biilinaya oo waqtigaa kulaylkii maanta dhacay halkaa lagu qurmiyey. waxa weeye si degdega madaxweyne inaad tallaabo ugu qaado hawsha oo aad annagana hoos la eegto. hoos haddii laysu eegi waayo oo ka weyni ka yar eegi waayo, ka yarina ka weyn eegi maayo, annaguna halkii baanu ka waxaan nahay baadi kalluumaysi. waa maqlayseen dad iyo hadda iyo waxaa nala ku haystaa wax xaqdaraa wasaaradda iyadii baa nagu haysa si aanu ka sugaynay inay wax nuu suuq geyso, si aanu ka sugaynay inay wax noo taya geyso, si aanu ka sugaynay inay caawimo iyo wixii wasaarad waliba wixii ay dadka ka hooseeya ay xukunto ay taraysa ay tarto wasaaraddaydii waa noo soo boobtay. maanta annaga halkaa kalluun aan leehay baa gaari halkaa ku xiraysa 800 kilo wey wuu gubtay gaarigaas. maxamed cabdullaahi soo fariistay somali channel magaalada berbera.